gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Axmed Cabdidheere oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaano kool oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri, markaan si dhab ah uga jawaabo, waxaan u arkaa xildhibaanka la xiray aad baan uga xumahay. Runtii in shacabka reer Soomaaliland ay garan waayaan xasaanadda iyo xasaanad la'aanta iyo qofku karaamo ilaahay qofka bini'aadamka ilaahay baa karaameeyey, waa xasaanad, waa karaamo ilaahay saaray. Cidna kama qaadi karto qofka karaamada, laakiin isaga iska qaadi karaa. Waa tii ilaahay xasaanadda. Marka la leeyahay xasaanad buu lahaa, muxuu ku lahaa xasaanadda? Yaa siiyey xasaanadda? Muxuu ku yeeshay xasaanadda? Waxyaaba badan oo in la isweydiiye baa jirta. Ilaa qof bini aadan weeyaan oo dembi uu geli karaaye xasaanad buu leeyahay. Wuxuu ku yeeshay Edin May, buu ku yeeshay xasaanadda. Edin May waxa weeyaan maalintii la aasaasay Soomaaliland, Soomaaliland baarlamaankeedu ku jiraa, sharci dejinta ku jiraa. Waxaanu yidhi maalintii uu baarlamaanka ku ahaa, uu sharci dejinta ku ahaa, waa maalin madow buu yidhi. Xasaanadii markaa misaga iska qaaday, mise waxaa ka qaaday xukuumadda ka qaaday? Taasa isweydiinay, ma qaba inuu xasaanad leeyahay? On the spot qofku markuu kelmadda yidhaahdo ayaa xasaanadiisii uu tahay. Marka aad baan ula yaabanahay. Geesta kale, gudoomiye Axmed Cabdidheere oo hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidamo dhowaan ka goostay Soomaaliland oo u goostay maamulkaasi Puntland, iyo sidoo kale saraakiil ka soo goostay maamulkaasi oo u soo gudbay xuduudaha Soomaaliland. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, maanta waxaynu ku jiraa maalmihii khayrka lahaa tobayaqadii Ramadaan. Dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynooga dhigo, bashbashiyo barwaaqo, nabad ilaahay haynagu gaarsiiyo. Intaasan ka horeysiinaya su-aashaadii, haddaan usoo noqdo, way jirtaa laba sarkaal oo la yidhi way ka baxeen ciidanka Soomaaliland. Kuwa ugu horreeyeyna may ahayn, maalinba nin baa iska taga. Soomaaliland iyo Hebel way kala weeyihiin. Dhulka Soomaaliland muu guurin may qaadan de nimankaasu. Soomaaliland dhulkeedii may qaadan, iyagoo laba qofa bay tegeen. Qaar horoo tegay oo soo noqday oo cafis loo fidiyeyna way jireen oo fara badan, qaar badan oo ka soo horjeedaana way jiraan oo reer Soomaaliland. Marka wax sidaa u weyn oo dee laba Hebel iyo Hebel oo intaa la sii wadwado uma arko. Waa laba nin oo halkii ay ku lahaayeen qiimaha iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ciidankoodii qaranka ay ku jireen ee wanaagsanaa intaasoo sannadood ay ku jireen saraakiishaasu maanta ka tegey. Waxaan filayaa iyagu inay qoomeen, laakiin Soomaali. Xamse Jaamic Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.